wasiir cali ow dadka aad u tahay wasiir biyood ee ilaahay wasaaraddii biyaha kugu dhiibay ee maalin walba haradanaad hareeraha ka dhaafdhaafayso adoo bari usii socda marna galbeed usii socda bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeed oo qura xildhibaan axmed nuur yuusuf garuuje oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada somalilan oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka wuxuu mar kale eedeyn u jeediyey wasiirka horumarinta biyaha somalilan cali xasan maxamed mareexaan wuxuuna wasiirka ku eedeeyey inaanu ka jawaabin tabashada ay qabaan bulshada ku dhaqan deegaanada bariga iyo koonfurta caasimadda hargeysa taasoo ay kaga cabanayaan xaalad biyo la'aaneed oo baahsan sidoo kale wuxuu ka jawaabay go'aan maalinimadii shalay ahayd ay soo saareen guddida joogtada ee golaha wakiilada somalilan taasoo mudanayaasha aan guddidan ka mid ahayn ka magnuucayay inay shirar jaraa'id ku qabtaan xarunta baarlamaanka somalilan inta ay fasaxa ku jiraan ilaa bishii 12-aad ee sanadkii hore waxaynu ka hadlaynay wax qabad la'aanta iyo baahiyaha biyaha ee deegaanadii ka jira hase yeeshee waxaasoo cabasho iyo adeeg lagu rooyay waraa lama arag maalin qura iyadoo wasaaraddii biyuhu ka jawaabaysa oo deegaanada soo eegaysa oo baahida soo taabanaysa oo waxqabad ay waxaa laga cabanaya wax kaga qabanayaan kaga jawaabaya amaba intay miidiyaha yimaadaan waxaanu ka hadlayna beeninaya wuxuun baa la arkayaa wasaaraddii oo marna beri guntii ka hilaacaysa marna galbeel guntii oo deegaankiiga candho dhexe hareeraha un ka dhaafdhaafaysa markaa deegaankii candho dhexe wuxuu isweydiinayaa talo wasiirkii biyuhu miyuu xanuunsanaya ilaahay shaafiye talow ma hawl buu ku jiraa ilaahay u fududeeye talow miyuu maqan yahay ilaahay soo nabad celiye intaa waxaan ku darayaa waagii qoxontiyada laahaba aad raawimaansan tiriyo wuxuu yidhi ninka aada u tahay danay iyo xaaji soo degay ee saadaasha kugu daray isla tiisa daymood wasiir cali ow dadka aada u tahay wasiir biyood ee ilaahay wasaaraddii biyaha kugu dhiibay ee maalin walba haradanaad hareeraha ka dhaafdhaafayso adoo bari usii socda marna galbeed usii socda bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeed oo qura intaa waxaa raada tv-yadeenna iyo idaacaddeenna hees wanaagsan baa laga dhagaystaa oo maalin lawadnaan ka hadlay oo tidhaahda dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan la dhagax dhigayay arkaan dhammaystirmayay arkaan nimciyo dharag bay arkaan heestaa wataan la sheegay inaan deegaankan candho dhexe ee bariga iyo koonfurta hargeysa aan laga dhegeysan imika hees kale laga dhegeystaa deegaanka markii heestaa lasoo gaadhsiin waayey hees kaley heleen waxay yidhaahdeen deegaanka candho dhexe daamamka la qodmayay arkaan riigaga dhismayay arkaan la dhaafinayay arkaan dhan walba ka xigay arkaan wasiir cali bay arkaan dhabaha marayay arkaan dhaafdhaafaya bay arkaan iyaga ka dhacay arkaan marka waxaa lagu leenay wasiir cali ow waxaa lagu maqaalaa dhaam ceel riiga oo wasiirkii kaa horreeyey maxamed muuse diiriye tuulahan diinqal la hadal hayey meel kale in loo duway riigaa warkiisu waa lasoo gaalay waa lagu maqaalo waxaa kaloo aanu ognahay daamki weynaa la dhagax dhigay ee kala gooyay inaan halkii laga qaadin mashruucii dhaamkii 2009 ee aad tiraahdeen waxbaa laga qabtayna waa nagii soo sawirnay 4 darob been baa laga sameeyey waxba kama jiraan waxaanu ku leenay deegaanka candho dhexe saddexdaa mudhun qorshe ayaa u priority ah ceelkaa riiga ah ee diinqal ee wasiirkii kaa horreeyey qoray ee bisha casa ee imaaraadka carabta warqadda u qoray waanu kaa sugaynay dhammaystirka dhaamka kala gooyi ee ummadda oo dhan ficil ahaana waa kaa sugidna in wax laga qabto oo bac la dhigo oo la ballaadhiyo dhaamka 2009-na waanu sugaynaa waxaan kugu darayaa ninkii hasha dabadali u rintay inay rintooyin kale kala garan waa wuxuu ihi dabala ma goo jeemaha guujin geela sanadka dhalayun baad kurta tirsan tahay wasiir cali oo ma bari naga dhaafa ma galbeed wallahi waxqabadka waa kaa sugidnaa inta waxqabadkaasi imanayna kaa ama sumayno ama taariikhda ku gal wasiirkii candho dhexe khariidada ka saaray ama kii khariidada ku soo celiyey ku gal labadaa midu baad ku galaysee la mid yihiin dadka caadiga ah oo waxay xaq u leeyihiin inay meel walba shir jaraa'id ku qabtaan in xildhibaanku hurdheel
ku qabto shir jireedna waxa ka munaasabsan inuu golihiisa ku qabto xeer u diidaya iyo sharci u diidaya ma jiro waana ballantahay in qofku shir jireed meeshu dooro ku qabto laakiin waxa muhiim ah wuxuu ku hadlay wax saxayna noqdaa.